Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ee Sidh ayaa shaaciyay in la fasaxay qabashada doorashada 3 kursi oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kuwaas oo xiisad siyaasadeed iyo mid amniba ka abuuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka Sidh ayaa waxa uu shaaciyay maanta oo ay ku beegan tahay 9-ka bisha 3-aad sanadka 2022 in si rasmi ah ay u bilaabeen diiwaangelinta ergada iyo murashaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee yaalla magaalada Beledweyne. Waxaa guddigu ku dhawaaqay in berri oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 3-aad sanadka 2022 inay qabsoomayso doorashada kuraasta kala ah 10, 9, 30, iyo 66 kuwaas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee degan doorashadoodu ay tahay magaalada Beledweyne. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyne ka jiray xiisa siyaasadeed iyo mid amni, islamarkaana ku gadaaman kuraastaas oo qaar ka mid ah beelaha leh ay gadood weyn ka muujiyeen, islamarkaana laga dareemay magaalada dhaqdhaqaaqa maleeshiyo hubaysan oo sheegay in ay ka gadoodsan yihiin habka loo maamulayo doorashadaas oo beelaha qaarkood ay sheegeen in shaqsiyaad khaasa loo xirayo. Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warar tilmaamaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudla uu Xuseen oo ku sugannaa magaalada Beledweyne maalmihii lasoo dhaafay in xabsi guri laga dhigay. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa beeniyey arrintaasi, waxa ayna tilmaameen in madaxweynuhu uu si caadi u wato howlihiisa, islamarkaana magaalada Beledweyne waajibaadkii uu tagay guud ahaanba uu soo afmeeray inta badan. Madaxweyne Guudla ayaa cadaadis siyaasadeed kala kulmay qaar ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka, kuwaas oo horey loo hakiyay doorashadooda kadib markii xiisad laga dareemay magaalada Beledweyne. Curinda Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.